afartan madaxweyne goboleed ayaa waxaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhan ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladda u hogaaminayo iskagashigaan waxaa abaabulkiisa wada madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi deni waxaana horey qeyb uga ahaa madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen halka la filayo inay kusoo biiraan madaxweyneyaasha maamulada galmudug iyo sidoo kale jubbaland waa axmed madoobe iyo weliba axmed cabdikaari qoorqoor xiriirka <muchos> madaxweynayaasha punsiland iyo jubbaland ayaa soo hagaagayay maalmihiiu dambeeyey sida ay sheegeen xogo kala dugan taasi oo markaasi sahleysa in axmed madoobe uu markaasi kusoo biiro xulufada cusub ee hogaaminayo siciid cabdilaahi deni siciid deni axmed madoobe oo madmadow soo kale dhexgalay doorashadii xasan sheekh maxamuud kadib ayaa hadda waxay isku diyaarinayen inay dib mar kale boorka isaga jafaan xiriirkoodana ay boorka uga jafaan dibna ay usoo celiyaan saaxibtinimadoodii markaasi xoogneed ay lahaayeen madaxweyne axmed madoobe ayaa waxaa la filayaa inuu kusoo biiro iskaashigana ay sameyn doonaan dowlad goboleedyada qaarkood saciid cabdilahi deni axmed madoobe qoorqoor iyo lafta gareen ayaana lagu wadaa inay ku midoobaan iskaashiga cusub sida xogta aanu ku helino dhinaca kale villa soomaaliya ayaa waxaa isku diyaarineysaa inay xilka ka tuurto axmed madoobe islamarkaana ay ku badasho siyaasi kasoo jeeda gobolka gado taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku sameyn karta siyaasada dalka

madaxweyneha puntland saciid cabdilaahi dani oo markaasi ka dambeeyay isbahaysigani ka dhanka ah xasan sheekh maxamuud ayaa shirkii golaha wasiirada ee baabulka puntland ay toddobaadkii tagay wuxuu ugu dhaleeceeyey siyaasada madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuuna sheegay in dalku uu ku wada inay tahay wax aan fiicneyn wuxuu sidoo kale weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuriyadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdabare deni ayaa markaasi golihiisa wasiirada wuxuu kula dardaarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqeyn ahay oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah tan iyo inta uu wax ka bedelayo ama wax laslameel dhigayo madaxweynaha jamhuuriyada federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud deni waxauu ku andacoonayaa in xasan sheekh maxamuud uu diiday inuu ka gaabsado arrimaha koonfur galbeed maadaama lafta gareen iyo markaas saciid cabdillah deni ay xulafo yihiin isla markaan ay ka dhaxeyso inay wada shaqeeyaan سيد عبد الله الدني أحمد مدوبي أي مركز وحاء يقول دفتي وده مد مدو كتب دور شدي حسن شيخ محمود مع دام سيد عبد الله الدني ومركز أحمد مدوبي الشيء إنه كلاجر حسن شيخ أصل مركز سيد أبو بحسن محمود مدحوين أحمد مدوبي أيها وحا في إنو كسو بيرو إسكاشي غانا عيسا مين دولة دولد قبلة ديادة قاركود سعيد عبد الله الدني أحمد مدوبي قور قور لفتا قرين دمانتو تود وحي ديارو يهين إن سبهي سيغاني مركزي ونقضى من تقن غلا إسلام مركان اللوغسو هرجيستو حيابا ودمع سيحي مدحوين هاجم وريد فدرالكاي سوماريا حسن شق محمود xasan sheeh maxamuud wau ku gacanseeray inuu la hadlo dadka isaga udhow ee markaas koonfur galbeed kasoo jeeda ina carqaladeen kadeyaan waqti kudarsiga madaxweynaha maamulka jubaland waa madaxweynaa maamulka koonfur galbeed soomaalia cabdicis xasan maxamed laftgren alsanayaa logu daraaftgren taasi uu ku doonayy inuu kusii joogo dalkaa suurgal waaa noqon weyse maadaama xilhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda koonfur galbeed soomaalia ay diidanyihiin in markaas mudokororsi loosameeya laftgren lix ajnibi ah oo al-shabaab ah kasoo baxsaday oo markaasi la qabtay booliska ismaamulka wajeer iyo gaarisa ee dalka keniya ayaa waxay gacanta ay ku hayaan lix qofood oo ajnibi ah oo markaasi looga shekisan yahay inay ka tirsanyihiin dagaaliyamayaasha al-shabaab ee soomaaliya ka dagaalama arintan ayaa waxaay timid iyadaoo kenya markaasi ay kordhisay howlgaladeeda ay ka wado xuduudda ay la wadaagto soomaaliya kadib markii soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhana horurka al-shabaab boolisku waxa ay sheegeen in lixda qofood si gaar ah markaasi loosoo qabtay xila ay isku dayayeen inay u baxsadaan dalka kenya koxababaymarkaasi kooxda a-shabaab ayaa xubno ka qorta tanzania kenya iyo weliba sidoo kale ethoobiya iyagoo oo u ballanqaadaya mushahar aada u badan balse marka ay yimaadaan xerooyinka tababarka ayy bedelaan maskaxdooda sidaasna waxaa yihi sarkaal sare oo katirsan dowladda wadankani kenya يوسف أو صدني جرا أو قدر شيء تنزانية أيها بشي نوفمبر وحال لقوا حري مجالد اللي بوي مركز اسمه ملك جارسة حلك سدح كمدعي أي أصحابتي سنة نور عثمان جو سليمان كودو شالي محمد عبد القادر جبيكي ridwaan xaaji cabdilbaasir iyo weliba sidooo kale anwar jamaal xaajiyadow ayaa boolisku waxaay sheegeen in loo qoreeyey oo markaasi loo qaaday soomaaliya si ay tobabar uga qaataan ooay uga dagaalamaan meelo kala duwan oo soomaaliya ka tirsan iyagooo al-shabaab markaasi la jira boolisku waxaay sheegeen inay si gaar ahi markaasi ay isha uga hayaan xaalada soomaaliya isla markaana ciidamo badan oo ammaanka ka tirsan la geeyay xuduuda soomaaliya ay la wadaagto kenya ciidamada kenya ayaa waxaay laba jibaareen howlgalladooda ka dhanka ah soomaalida maadaama maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay laba jibaartay howlgalladeeda ka dhanka ah ururka al-shabaab xubno sarsar oo ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab ayaa la tuhunsan yahay inay usoo baxsadaan markay xaaladda ku xumaato waddankani kenya maadaama ay tahay xuduudda ugu dhow ee jubbooyinka ay la leedahay halkani ururk al-shabaab ayaa magaalada nairobi sidoo kale magaalooyin kale oo kamid ah wadankani kenya waxa ay ka geysteen falal amniga lidigku ah iyadoo ay jireen in weerar ay ku qaadeen xarumo iyo sidoo kale hoteelo ay markaasi wadankani kenya ay ka deganaayeen mas-uuliyiin reergalbeed ahay ciidamada wadankani kenya ayaa waxa ay labajabaareen howlgaladooda iyadaoo sidooo kalena la adkeeyey fiizihii ama dalkugalkii wadankani kenya ay uga imaan jireen dadka soomaaliya ka imaanaya in la helo viisaha ayaa noqotay mid aada u adag iyadoo markaasi dowlada kenya ay hakisay intaay socdaan howlgalada kadhanka ururka al-shabaab ee kasocnay gudaha soomaalia ciidamada dowlada soomaaliya ayaa taniyo markii ay bilowdeen howlgaladani ka dhanka ururka ashabaab ee looga baacsanayo deegaanada dalka waxay bilaabeen inay adkeeyaan xuduudahooda si aanay farxadka al-shabaab ay usoo gaarin gudaha wadankan kenya kismaayo ayey tahay halka ugu badan ee maleesiyaadka a-shabaab ay kasoo galaan maadaama ay kusuganyihiin jubooyinka qeyba kamida

maleeshiyaadka al-shabaab goor sii horreysay ayay sheegeen in waddamadaasi oo dhan ay weerari doonaan iyadoo ay jirtay in waddankai keniya ay weeraro ay ka sameeyeen sanado badan ka hor iyadoo ay jirto in xataa qeybo kamid ah deegaanka laamu oo markaasi ah meel jasiiradah oo ay ku sugnaayeen ciidamo katirsan dowlada kenya markaasi lagu weeraray lana dilay waxaa sidoo kale ururka al-shabaab ay sameeyaan tacdiye ah in waddada ay u galaan baabuurta ka imaanaya deegaanada dhadhaab iyo sidooo kale markaasi meelaha kale ee ku teedsan iyagooo kala degaya dadka ay ku sheegeen inay gaalada yihiin islamarkaana ay dilaan su-aale ayay weydiiyaan oo diinta ku saabsan haddii ay garan waayaanna waxaa dhacda in maleeshiyaadtka al-shabaab ay qoorta ka jiraan amao rasaas ay hubiyaan ciidamada waddankani kenya waxa ay xoojiyeen howlgaladooda ka dhanka ah ururka al-shabaab iyagoo oo hadda baaritaano xoog leh ka sameeya xuduudaha wadanka uu la wadaago soomaaliya inta badan liboy ayy markaasi kasoo galaan dadka lugta ku imaanaya wadankan kenya halkaas waxaa ah si la dhigay ciidamo kenyaan ah oo si aad u baaraya dadka ka imaanay halkaas waxaa ku yaala saldhig weyn liboy halkaas o logu talagalay in dadku iyo gaarigooda aysoo galaan marka hore saliga gudihiisa islamarkaan hakaa lagu baaro baaritaan dheer kadib ayaa loosoo fasaxa in gudaa usoogalaan deganawadaagawadamada kenya iyo soomaalia waxaana suuragal ah mararka qaar inay maleeshiyaadka al-shabaab soo galaan